maamulka gobolka saaxil iyo degmada berbera ayaa kulan la qaatay 320 arday ee jaamacadda ka bixiso dawladda hoose ee magaalada berbera ardaydaasi oo ka kala socday jaamacadda goolis alfa jaamacadda culumta badda ee magaalada berbera kulankaasi oo ka qabsomay hoolka shirarka jaamacadda culumta badda ee magaalada berbera waxa soo qaban qaabiyay maamulka dawladda hoose ee berbera waxana intii kulankaasi uu socday hadal ka soo jeediyay gudoomiyeyaasha jaamacadahaasi mar adi maanta ay ugu gudubnay stage ah in aqoontii ay qiimaheedu soo noqoto oo dhalinyartii la maal gashado baritoolana ay noqdaan kuwi baritoole wax bedeli lahaa horta runtii aad bay farxad iyo muhiimad weyn ay u leedahay inaan ugala sii dhawaano inaanu halkay monthly report ka doonayaan ama bishii warbixinta ka doonayaan in aan annaguna u gudbino inta ka sokaysa week walba inaan u gudbinaan doonayna warooda axmed yaasin iyo maamulaha shirkadda tiriso mustafa cali cumar ayaa iyaguna ku bogaadiyay dawladda hoose tallaabadaasi ay qaadeen marka hore qofku yeesho waa in wax doono qofku haddaan waxba doonayo waxba ma baran karo hadduuse wax doonayo oo uu doonayo gaaro ama uu wasigsado waxbuu baran karaa sannadihii u dambeeyey itixaamaadkii la qaaday waxaanan runtii u qalbi qaboojinayaa qolyaha dhaqaalaha ku kaaba iyo waalidiinta oo labadaba waxaan u sheegayaa imtixaamaadkii aanu qaadnay sannadihii 2000 ilaa iyo 2009 iyo imtixaamadii aanu qaadnay 2010 ilaa iyo 16 waxay soo ahayn cirkiya dhulka aqoonteena waxay maraysaa meel aad iyo aad iyo aad loogu farxo sannadka qudhiya ayuu wuxuu maayarku bixiyaa lacag $200,000 ku dhow ayuu jaamacadaha ku bixiyaa marka halkaa laga duulo arrintaa laga duulo oo laysku dhufto runaanti waxay noqonaysaa lacag $200,000 bishii lacag $15,000 ku dhow ayuu bixiyaa runtii anaguna haddaan nahay arday ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaanu garab taagno dawladda hoose wax kastoo la nooga baahdo hadday tahay maxay ahayday arrimaha iminka taagan ee abaaraha xoogayaha fulinta dawladda hoose cabdikariin aadan cadde maayirka magaalada berbera cabdishakuur maxamuud xasan cidin ayaa iyaguna tilmaamay ujeeddada looga dan leeyahay in tirada intan leeg laga bixiyo fiiga jaamacadda hadda waxaynu ka hadlaynaa jaamacad maaha ee waa jaamacado ku yaala magaalada berbera waa jaamacado waa fakultiyo kala duwan macalimiinta idin dhigayaa badankoodu waa macalimiin reer somalilan ah cidda idinka bixinaysaa waa golihii deegaanka iyo degmadii aa u dhalateen cashuurtii hooyooyinkiin iyo aabihiin laga ururiyey ayaa dib laydinku soo celiyey waxa weyaan jaaliskaasaa leedihiin jaaliskan anagu maaragtay aad maanta haysatan anagu maanaan haysan isku boorinaynaa aad baan loo hadlay waxa weeyaan dawladda hoose ee berbera golaheeda deegaanka imaamulkeeda fulinta iyo gudoomiyaha golaha deegaanka oo hormuudkan ah waxa weeyaan waxaa ka go'an inay la shaqeyso bulshadeeda waxaa tihiin haddaan idinku celiyo hadalka waxaa tihiin ardayda heer jaamacadeeda ee qarankan jamhuuriyadda somalilan dawlad hoose oo magaalada ay ku dhasheen ama ku barbaran ama ay degareen ay tahay aa ka bixiso waxaanu doonaynaa dadka ayaga ku nool magaalada berbera iyo nawaaxigeeda inay noqdaan dad dhisan oo aqoon ka dhisan iyo cilmi si ay bulshada noqoto bulsho faa'iida ay u noqoto bulsho guulaysata si aynu adeegyadeena aasaasiga ah ayna waa in leenahay iyo kaniimada ilaahay subxaana wa tacaala uu gobolkan iyo degmadanba dhigay inuu ka faa'iido qofkii halkan ku dhashay u dhashay waxaanu doonaynaa inaynu afjarno oo aynu soo gunaananno in lanoo soo hawoodo oo marka ay hay-aduhu inoo yimaadaan ajnabiga ahi ama ay kambaniyadu inoo yimaadaan ee imtixaanaadka loo fadhiisto inuu iska noqdo qofkii meel kale ka yimi waa ilaahay mahadi gobollada somalilan lama qabto berbera waxaan ay qabaan reer berbera waxaan leeyahay maanta jaamacaddii qofkii ardaygii reer berbera weliba uu bilaash ku helayo uu ku dhiganayo waa ilaahay mahadi halkan ilaahay baa loogu mahadtaqaa waxaanan leeyahay maamulkii gobol iyo degmada ardayda reer berbera iyo shacbiga reer berbera uu garab taagan yahay shacbiga reer saaxil uu garab taagan yahay barbarkay ka baxdaa baa kay la galeen mubaarig nirig star tv berbera